وفدigan oo dhawaan soo gaaray magaalada Nairobi ayaa qaaday talaabadii ugu horeysay waxana maanta lagu qaabilay safaaradda dalka Norway ee waddanka Kenya madaxdan ayaa kulan la qaadatay hay'adda NPA iyo xubnaha ka socday safaaradda dalka Norway ee magaalada Nairobi waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo qaabilsan safaaradda dalka Norway arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay qaabileen erga ka socota qaatuma ayna ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah We had a meeting today with representatives from Khatumu. So this was a good information exchange and exchange of views, an opportunity for that today. Madaxweynaha labaad ee maamulka Khatumu State of Somalia, Abdunur Qaje, ayaa sheegay in kulankii maanta uu ku dhamaaday is afgarad. Ilaa saaka waxaan ku dhex jirnay MBA oo aad taqaaniin waa Norwegian People's Aid. Iyo safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Nairobi maanta halkaas aanu joognay MBA waad la socotaan waa hay'adda kaliya oo joogtay dalkeenii sool sanaag cayn dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyay runtii waxbay ka qabteen haddana wax weyn bay ka qabanayaan dabadeedna safaaraddii baanu markaanu qoliyaha soo heshiinay islaana soo eegnay waxa sanadka kan ay qabanayaan balaankoodu uu yahay aanu isla soo eegnay safaaraddiina waanu safgaranay wax walba hoostaanu ka wada xariiqnay wixii mucaawino ah iyo wax allaale wixii horumara iyo waxa dadka arrimaha bulshada ha u badnaanay ay ka qabanayaan kulligood waa ku heshiinay siyaasiyan baanu u heshiinay mashaariicdaasaanu ku heshiinay nimankaa waa noo dhammaatay hawsha iyada ah waanu isla garanay si kastaba ha ahaatee hablihii ka soo qayb galay kulankii maanta dhex maray madaxda khatumo iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adda NPA iyo safaaradda Norway ee dalkani Kenya ayaa sheegay in si wanaagsan loo soo dhaweeyey bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaanu la kulannay safaaradda Norwegianka anagoo khatumo state ah run ahaantii aad bay noo soo dhaweeyeen si fiican oo sharaf leh noo soo dhaweeyeen codkayagiina way naga aqbaleen waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahir rahiim waxa ka dambeeya inaan anaga iyo safaaradu si fiican wada shaqeyno waxaata ka dambeeyna ay daaragta si daaragta ah ay anaga noo soo contact gareeyeen salaam aleykum laga sulaaxa abdikaar shaali yiraada waxaan ka socdaa Khatumo state of Somalia as a woman leader and 2 weeks ago shirkii kamalana waan galay oo civil society ga maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulanno oo nala qaabilo safaaradda Norwegian embassy oo dhibaatada dumarka ama haweenka hooyooyinka Khatumo state of Somalia Saeed Abdullahi Kulmiye Nadara Somali Sat Nairobi